بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ونبدأ خيارته إذا قيمها قاياها حشمين تقدر انت النقم مضانا ويهودا سيدا توسكا نقل سعدوا كسور دوا دا وركي تلفيشة كعالم جاسم نيوز تيفي ودنكا كي منايا استوديو جو تيفي جو كل يهي مقالة ده هرقيسة أريغو خالد يوسف حسن فانتاستيقا ين لسع سين دونا وضبضا وركا عدكو داوان دوتان انتين كوكو دا چرنانا وحا كميدا golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya shir degdeg ah oo ay ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada filla Soomaaliya ayaa waxa ay meel mariyeen magacaabista taliyaha ciidanka nabad sugida booliska Soomaaliya iyo asluubta xisbiga mucaaradka wadani shir jiraayid ay ku qafteen magaalada Hargeysana waxay kaga hadleen muddo kordhin loo sameeyo golaha baarlamaanka Soomaaliland dhanka kalena waxay sharci darro ku tilmaameen shirkadda maalgashi ay Soomaaliland sheegtay in laga leeyahay Soomaaliland ee Soomaaliland Investment Company Limited dalka Itoobiyana waxaa laga dareemayaa xaalad deganaansho kadib toddobaadyadii ugu dambeeyay oo ay hadheeyeen dibad baxyo rabshado wata iyo iscasiladi ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya Xayla Mariin Dasaliin ra'iisul wasaare ku xigeenka federaalka Soomaaliyana waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub ay yeelanayso wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kalena maxaabiis Soomaali oo ku xidhnaa xabsi ku yaala Yemen ayaa la sii daayay qodobada iyo qodobo kale oo xisa badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga balse imikiyahaatana u diyaar garoobaa qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan